السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدل مالي ونفس نكون سودوا هذا برنامج كنا ورجع سير بوجو عن سن إيوان هذا سمينا ين يو سودا كل قدر بدل سبورتس كودن بيه فضلا داود هذا ديا تصاحبنا وعصب جنال كي يسب سكراب سار لايك إشاري كومنت كومرنا وحمر كوات كوب الله بنا داود يا شقي ما بدل شيء كوين كإيوان هذا كل دون جودها إنجليز كجيران أيضا إيوان هذا وقادنا مع فرانك لامباد oo shaqada Chelsea laga raacday macani kan yaa si rasmi ah kaga hadal raacdeentii kooxda Chelsea ay ku sameeyeen Lampard markii hore wuxuu yiraahday waxay ahayd sumcad ballaaran iyo sharaf inaan maamulo kooxda Chelsea wuxuu yiraahday kooxdan waa qayb ka mid ah nolosheyda muddo dheerna dabcan qayb ka ahayd macani kan hadalkiisa wuxuu wuxuu yiraahday marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa taageerada kooxda Chelsea oo si weyn ii garab taagnaayeen tan iyo markii kooxda la ii dhiibay 18kii bilood ee ugu dambeysay wuxuu yiraahday tan wax weyn ay ugu fadhiisaa sidoo kale wuxuu yiraahday Lampard markii aan qabanayay shaqada Chelsea waxaan ogaa culayska ay leedahay loolanka ee leedahay sida darteed waxaan ogaaday waqti adag inuu isugaayo macallinkaana si wad hadalkiisu wuxuu yiraahday waan ku faani karaa ilaa iminka Chelsea waxaan u qabtay sidoo kale waxaan ku faani karaa in academiga ciyaartoyda kooxda ku sugnay aan soo dalacsiyo kana dhiga haatan kuwa kooxda kuwaad ka tirsan bandhigoodana aad iyo aad u sarreeyo sidoo kale macallinkan wuxuu yiraahday mustaqbalka kooxda Chelsea na dhalinyaradan qayb ayay ka ahaan doonaan Lampard dulucda ayuu dabcan abaare wuxuu yiraahday waan ka niyad jabay in la raacdee waxaan u baahan waqti in la siiyo sida darteed wuxuu leeyahay macallinkan waxaan rajaynayaa inaan kooxda dhibaatada ka saari karo anigana aan tilaabada xigta qaadi karo laakiin wuxuu leeyahay janiskaas ma aanan la siinin Lampard wuxuu si gaar ugu mahadceliyay milkiilaha kooxda Chelsea wuxuu yiraahday waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Master Abramovich sidoo kale guddiga fulinta Chelsea ciyaartoyda dhammaan shaqaalaha macallimiinta la shaqeeyaan iyo qof kasta kooxda Chelsea ka tirsan oo si adag ila shaqeeyaan kana go'need mar walba inay garab taagnaadaan qaasna waxaan u xusayaa inaan iloobi karin waqtiga adkaa qof walba ay garab taagnaay ugu dambeyntii daawadayaasha kan badan Lampard wuxuu yiraahday kooxda waxaan u rajaynayaa nasiib wacan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog sidaa darteed Lampard wuu baxay wuuna hadlay dulucda hadalkiisana waxaa laga fahmi karaa inuu ka xun yahay in waqti aysan siinin kooxda Chelsea kuwa ciyaara ka faalloodan badankoodana waxay leeyihiin Lampard waxay ahayd waqti fiican in la siiyo kooxda Chelsea sida Manchester United waqti u siiyo Ole Gunnar Solskjaer iyo sida kooxda Arsenal ugu dulqaatay macallin Mikel Arteta idinkana aragtidiina ka dibta daawadayaasha kan badan kooxda Lampard waa la raacday laakiin siyaabo kala duwan looga hadlay waxa leeyahay kooxda Chelsea waxay dulqaad inay jiyan oo macallinkan Janis ku filan ASEAN bal markaan soo qaadan ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Spurs oo Jose Mourinho hoggaamiyay waxay u soo baxeen wareegga shanaad ee tartanka dabcan FA Cup kadib markii xalay ayagoo safaray kooxda Championship ka ciyaartay Wycombe Wanderers 4 gool halay kaga soo badiyaan inkastoo dabcan Spurs laga naxsaday ciyaarta hadana Gareth Bale kulankan ku soo celiyay qaybii dambe ciyaartana kooxdan gool ay gaaray kadib markii Tunja Indabel laba jeer shabakha gaaray Harry Winks oo gool dhaliyay Jose Mourinho wuxuu ku farxay kooxdiisa soo laabashada ay sameysay soo kala macallinkan wuxuu sheegay Spurs inay xil ciyaareedkan u dagaalamayso 4 koob ay qayb ka tahay maadaama dabcan tartanka la yaqaan League Cup ee joogan finalka sidoo kale baaqi ay ku yihiin UEFA Europa League haatan FA Cup ka wareegi shanaad u soo baxeen sidoo kale qayb ay ka yihiin Loland English Premier League marka Jose iyo kooxdiisa waxay ka dhawaajiyeen koob walba inay u dagaalami doonaan ogaada daawadayaasha qabada Spurs waqti badan meestaan waxay isku diyaarin doonaan kulanka adag ee Khamiista nagu soo fool kooxda Liverpool la ciyaar doonaan ciyaar ka tirsan English Premier League bal markaan soo qaadanay ciwaanka jaraa'idada Ingiriiska la duwan ee soo daabacay markii aan ka soo tagnay jaraa'id kastina oo cover ka siinay raacdeentii Lampard iyo Martin Thomas Tuchel oo Chelsea qabanay haddana waxaan feelin doonaa ciwaanada kale ee jiraan waxaa qayb ka Eden Dzeko ku soo fool English Premier League 34 jirkan kadib markii dabcan kooxda kubadda cagta Roma isku dhaceen gaar ahaan macallinkiisa Paulo Fonseca sida haatan gool dadka xaqiijisay ciyaarahan waxaa dalabyo kala duwan u soo dhaneen kooxa Everton iyo Soccer West Ham United sida haatan gasay dal Sportive Daily Mail ee daabacayaan in kale macallin kooxda West Ham United David Moyes wuxuu qirtay inuu doonay gacanta inuu ku soo dhigo Jesse Lingard 28 jirkan kadib markii macallin Ole Gunnar Solskjaer uu qirtay ciyaarahan United ama inuu ku fasaxayso inta bishan dhiman sida haatan shabakad Even Standard ee daabacayso sidoo kale Jesse Lingard waxaa doonayaan kooxa Aston Villa iyo Sheffield United sida Express ee soo daabacday dhinaca kale kooxda Manchester United waxay ku dhawday qaadashada wiilka Brazilian 17 jirka lagu magacaa Gabriel Veron kaas oo dabcan ka tirsan kooxda Palmeiras sida haatan shabakada Sporty Star ee daabacayaan United wiilka mustaqbalka fiican sayxis waxay ku garaacay dhammaan kooxa ay ka mid yihiin Man City Barcelona iyo Juventus dhinaca kale macallin kooxda Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino wuxuu sheegay inuu san ka qoosan qaabka uu ku hilaa Dali Ali oo 48 jir Spurs ka tirsan inkastoo kooxda Paris saddex dalab oo kala duwan laga diiday bishan gudaheeda sida haatan shabakada Athletic ay soo daabacayso dhinaca kale kooxda Paris Saint-Germain waxaa ka cusub ciyaarahankooda lagu magacaabo Julian Draxler oo Jarmal 27 jir ah ku wareejinaya kooxda Arsenal taa beddelkeeda waxay ka soo qaadan doonaa Matteo Guendouzi oo Faransiiska 27 jir ah oo haatan ama kula jooga kooxda Hertha Berlin sida shabakadaha L'Equipe The Mirror ee daabacayaan dhinaca kale daawadayaasha qabada kooxda Udinese ee Italian salaada ciyaartu waxay ama ku soo qaadan rabtaa ciyaaranka lagu magacaabo Patrick Cotrone oo 33 jir ah oo dhawaan kooxda Wolves dib ugu laabtay laakiin kooxda Wolves ciyaarankan way soo fasaxaysaa maadaama ay soo qaateen William Jones oo 19 jir ah ka soo qaateen kooxda Real Sociedad sida haatan Express Star ee daabacayaan sidoo kale tan kooxda Barma ayaa doonaysa
باتريك كوتروني ما دام عيران كان إيطاليا سر هذا سدك دو وصل لابنا سد هاتن كوريال دل سبورتيف إيه دابا إيسو إن عكلا شيء كوين كلا جودة إنجليز كجر وحق قيب كي وراني هن كي هري كوح صدام تمنين كلا أومك عاد شارلي أوستن وصدني كوجر وحو بنان كصادق دعوة ياش قبل الحقاقي اللي بكون تمن التذبة إن كوح لما جس نات إسكار عفين سوق على شذا فرق الفانداك خل جاس وحو كسوقنا فانداك كوح صدام تم وحين كدر بدن فيكتور ليندلوف اللي حلات نجر أو يكسوق عتين كوح ذا بنفيكا سد هاتن توك سبورت إيسو دابا عدي إن عكلا دعوة ياش قبل كوح ذا ليفربول حي كل هذي قاعدة شذا عياري هن كل حيت ونجر كي كوبدو أسمي كوح الدربي كاونتي لو مع عكايد جوردن وحين كوك قاعدنا هل مليون أو بون ويل كان وحوكت السنة حول كإنجليز كدا على كوس اللي حيت ونجر وحين ليفربول سياحة جوردن كي يقول السنة كو حامان يونايتد إسبارس أو قال قال وجرن سد هاتن ليفربول إيكو إدابة عصو دعوة ياش قيمة بنا كوح الأرسنال وحي ودا إن كلا درت عيارتو إذا سن أبهان كوس ومشرف ربنا كقاتن هاتن وحي فصحي شدر مصطفي وإمام الكوح ذا كلي شيء قندلاس كسب إهام بإن لكنسلو حان هاتن وهذا كل جرت كوح ذا لاسيو وعيارة كان سبلاش كو قاعدنا مصطفي قندلاس كل جرت أرسنال وحكو إجدا ما تحل عرات كان لكن لابد إن هاتن وحكو شيء قندلاس كسب إن لكنسلو ما دام عيارة كان تدبات كسب أرسنال كقاعد إنك بدنا بقول كون أبون سد هاتن فوتبول لندن إدابة عصو سد كل شيء كوين كل جرو حقيب كي دعوة ياش قيمة بدنا سوق قاعدنا كرنا إن دبعا معلن كي هوري كوحا ليفربول نيوكاسل إن هذه كلا سوق بتسد أي كجرا إنتر ميلان ريال مدريد ورافائيل بنيتيز وكرد واجي اللي حدن جركا إنه قبض دون كوح يورب مقع كله ما دام وكسر تجدن كاسي جاني سوبر ليج سادر تشبكات إن دمن تحقق رئيس رافائيل بنيتيز نابولي أم سالتيك متقاد أيو قبض دونه بل مركا انا تقنا قدا اسبين ان سوق قادنا عوانا جرائدة كلا دوان اسود دابا عيان شبكة ماركو حيكوفر كوسيان بربر كلا قالي كوحدة باشون وكسوغان كدي ماركي كوحدة باشون سرسمي وصصارم وربحين سنان لاد احكا قهال لايان حالات دا قالي كوحدة وكسوغان تاي بارشلون وحي الشعاك قادا ودياش قيمة بدان تدوا بقول سد مليون او يورا دين اللي قول ليهي سوق لاتنا كوحدة وحي الشعاك قادي بقول سغاشين لح مليون او يورا اني كل ليهين كوحا اي كسو قاتين عيارتو كلا دوان اما قناعسي دم عن ترانسفر كو دحمري مركسا درتي شبكة ماركو حيلين كوحدة بارشلون waxay ku jirtaa xaalad uu xumeeyay taariikh ahaan maadaama 700 milyan oo euro lagu leeyahay saadarta gudoomiye kasta oo la doorto todobaadka bisha Maars ugu horeeyay doorashada guud ee la qaban doono waxa u taala shaqo culus kooxda Barcelona haatan waxay ku jiraan xaalad dhaqaale mid ugu xumeeyd historical la diiwaan galiyay ka dhawaajiyeen shabakada caanka ee Marka in aan kala shabakada AS markii aan fiirno cover kood waxay seen kirin Mbembe oo dabcan ciyaarahan la sheegay inuu ku biiray kooxda Real Madrid Los Blancos waxay la hadlayeen dhigooda Paris Saint-Germain maadaama Paris Saint-Germain Mbembe isku fahmi wayeen ciyaarahan ka mushaaradka u dalbanay lacagaha uu doonay daawadayaasha qiimaha badan shabakada ay soo xileen in Mbembe wuxuu diyaar u yahay dhankaasi caasimadda Spain maadaama laba dalba kala duwan kooxda Liverpool ka soo gaaray 12 bilood ugu dambeeyay ciyaarankan iska diiday hadii aan fiirno shabakada caanka Mundo Deportivo waxay cover ka sii Franck De Jong ay leeyeen kan haatan wuxuu noqday mid kobcay sidoo kale tan hoggaamiyaha kooxda ku soo baxay ciyaarankan Hollandeeska wuxuu noqday ciyaaran si joogto ah u ciyaara kooxda Barcelona inkastoo xitaa macallin Koeman formation kiisa lagu yaqaan ka guuray oo 4-3-3 dhawaan uu qabatimay De Jong laakiin mar walba ciyaarahan booskiisa heesto dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Madrid xujada horta la ku aadan inay baxshaan 160 milyan oo euro hadii ay doonayaan qaadashada Kylian Mbappe xagaaga nagu soo foole saameynta COVID-19 awgeed kooxda Real Madrid waxay diyaar u yihiin xagaaga nagu soo foole in ciyaareenkooda Brazilianka garbaha ka duulay Vinicius Junior iyo lacag isugu daraan kooxda Paris Saint-Germain kadibna ay ka soo qaataan Mbappe waa option kugu macquulsan ee Madrid sameyn karaan bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha talyaaniga aan fiirin ciwaanada kala duwan ee soo baxaya ciwaanada waxaa qaadanaya kulanka derbiga weyn ee caawa dhaxmari doona kooxaha dabcan Inter Milan iyo AC Milan oo Coppa Italia labadan kooxood midkii guuleystay ugu gudbi doona semifinale waxaa score imaan doona dabcan sida haatan diwaan gashan Zlatan Ibrahimovic Romelu Lukaku soo kala Mario Mandzukic Lautaro Martinez derbi maashkan wuxuu noqon doonaa mid xamaasad badan macallin Stefan Pioli ciyaartoyso wuxuu ka dalbaday kulankan diirad inay saaraan maadaama uu leeyahay Milan tan waqtiga fiican ku jirto waxay u baahan koob inay ku guuleysto si ay u noqoto ka dhawaajiye koox dabcan halkeed aad iyo aad u sarreeyo awooddeedana dabcan sii joogteen karta marka Milan business badan kaga xiran Coppa Italia in aka la Corriere dello Sport iyo xilin Antonio Conte asigana wuxuu doonayaa maamulka Inter Milan inuu isaga gado kooxda deriska inuu dilo kadibna uu muujiyay Inter Milan awooddeed inay soo laabatay loolanka iskooda taamhoryalka Milan ay soo qaban karaan sidoo kale hadii ay reeban Coppa Italia waxa weyn u tahay dhis ahaan maadaama hal bil kadib ay score imaan doonaan kulan xasaasi ah oo ka tirsan dabcan horyaalka daawadayaasha qiimaha badan marka Corriere dello Sport iyo xilin kulankan caawi xiisaha badan dhaxmar doon labadan kooxood business weyn ayaa kaga xiran oo gaadana dabcan mid ayaa guuleysan doono oo waxay ka dhigantay garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza dagaal culus ka dhici doona kulankan soo gali doona 14-15 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika daawadayaasha qaan badan sidoo kale Corriere dello Sport waxay cover kooda wax ka siiyeen madaxweynaha lagu magacaabo Aurelio Del Rontis oo Napoli maamulo wuxuu fariin u diray ama uu la xiriiray Rafael Benitez wuxuuna u sheegay inuu ku soo laaban karo kooxda Napoli gacmo furan lagu soo dhaweynay xilliga Gennaro Gattuso u badantay in kooxda laga raacdeen doono hadii aan fiirno Tutti Sportivo waxay cover kooda siiyeen Winston McKinney inta badan wiilka Ameerikaanka oo Juventus maamulkooda tan inuu ku sabax mid dahabi ah haatan contract-igiis ku meel gaarkay waxa laga dhigay rasmi soo kalena kooxda shalka oo far waxa lagu wareejinayaa 18.5 milyan oo euro ayadoo billa wixii lacaradkan la ilaatan jirka
ciyaaryahankan Bianca Neer ama kaga soo qaateen Schalke markaas oo ay bixiyeen 4.5 milyan oo euro wiilkan teed wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican maadaama haatan kooylaatan kuna dhamaan tartamada kala duwan oo ciyaar Juventus 4 gol shabaq uu koobsaday marka Juve si degdeg ah ma heshiiska Wanista Magni joogto inay kaga dhigan sidoo kale Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen kulanka Milan derby oo ay leeyihiin Coppa Italia xiisa gaar ah yeeshay maadaama labada kooxood awooda badan waqtiga fiican ku jiraan horyaalka kaalimaha koowaad ee labaad kaga jiraan isku aadi waxay leeyihiin marka xifaaltanka Inter Milan iyo AC Milan halkii ugu sareeyso gaaray caawan waxa la fiirin doonaa Salah Ibrahimovic Romelu Lukaku sidee u caawin karaan labadan kooxood ee guusha u baahan daawadayaasha qiimaha badan hadii aan sii fiirno Tutti Sportivo qodobada kale soo qaateen waxa qayb ka ah in kooxda Juventus ay gacanta ku soo dhigeen wiilka lagu magacaabo Marley Ake oo ay ka soo qaateen kooxda Olympic Marseille wiilkan tayada wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan Juventus si toos ah dabcan kooxda kuwaad qayb kaga ma noqon doono ee waxa lagu dari doonaa 33 jirada laakiin waa la soo dalacsiin doonaa maadaama 20 jir uu yahay xil ciyaareedkan kooxda Olympic Marseille ka dhex muuqday taa bedelkeeda kooxda Olympic Marseille ayagana waxa lagu wareejiyay daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Franco Tongaya oo 18 jir ay Juventus ka samreen si ay Juventus u soo helaan ciyaaryahanka garbaha dulqaadka dhex ka ciyaaro ee lagu magacaabo Marley Ake hadii aan si wadna sheekooyinka la jiraa soo dabcan waxa qayb ka laga saad Sportivo ee leeyihiin maamulka Milan kaliya mashquul kuma aha kulanka Milan derby waxay leeyihiin jiraa'idkan agaasimayaasha Milan Maldini iyo Maresca suuqa weli ma aysan ka bixin inkastoo kooxda lagu soo kordhiyay Mattia Tomori iyo soo kale Mari Mansukic haddana Milan weli suuqa ku jiraan ilaa ay 1 Febraayo kama bixi doonaan maadaama kooxdan baad goob ugu jiraan ciyaarahan galabka bidix ee daafaca ka ciyaari karo Milan waxay weli qalqaal ugu jiraan Julian Firpo sida ay kaga soo qaadan lahayd kooxda Barcelona inkastoo wiilkan uu diiday inuu soo aado dhankaas Italian Serie A hadii taasi u suuragal waa Milaneska suuq kama bixi doona maamulkooda ilaa ay dabcan ka helayaan daafaca garabka bidix ka ciyaari karo oo dabcan lagu nasin karo Theo Hernandez soo kale daawadayaasha qabada qodobada soo qaateen laga saadil Sportivo waxaa qayb ka Edin Dzeko iska diiday dalab rasmi ah West Ham United kaga imaaday taa bedelkeedu waxa macquul inuu doorto kooxda Everton maadaama uu xiisaynayo 34 jirkan koos ciyaarada Carlo Ancelotti sidoo kale tan kooxda Roma waxay xaqiijiyeen Dzeko naadiga inuu sii joogi doonin maadaama isku dhacay macallin Paulo Fonseca hadii aan si wadno qodobada kale soo qaateen laga saadil Sportivo waxa qayb ka Alejandro Babu Gomez wuxuu ku biiray kooxda Sevilla dhankaas Spain uu aaday ciyaarahanka maanta jaba caafimaad oo maraya 32 jirkan kadibna contract rasmi ah kooxda Sevilla u sii haya Sevilla dhigood Atlanta waxay ku wareejiyeen 8.5 milyan oo euro Argentinaskan way aragan kooxda Atlanta wuxuu ku soo biiray sanadii 2014 ilaa iminka wuxuu ciyaaray 202 kulan wuxuu u dhaliyay 59 gool soo kale 72 gool caawinaad ka geystay inkastoo dabcan Inter Milan iyo AC Milan ayay Alejandro Babu Gomez haddana dabcan laga saadil Sportivo waxay daabacayaan kooxda Atlanta ay diideen labadan kooxood xifaaltamaan inay ka iibiyaan taa bedelkeedana Sevilla laga iibiyay ciyaarahankan dabcan waxa isku dhacay macallinkiisa Gasperini taas oo keentay kabtankii kooxda Atlanta inuu lumiyaan dhankaas Spain uu aaday daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameeyaan iyo soo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaas ku soo idlinana fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno soo kale tan ogaada barnaamijkan hor dhaca ayaan ku soo qaadan doonaa insha Allah kulamada caawa Europe laga ciyaaray Premier League iyo Coppa Italia falanqaynta kaga baahantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh